سيدتي لباتنكي ماج بشي سيدة حدا يلا قبتشن بقولو كارتون وقمريا إيوه بقول سيدتي نسيدة كارتون وحنجد عضايا لبر كدن بيسكول بلوزي وقوف فقارانا مانتو ولوغو بربري قب جوج وحكا هات ليه هوجان كلا لنت عن شوره جنرال عبد الله حسن رئيسي أفين كبوليس كدم من صديق هذا ندود الشحر إلى ليك وحجين كقرن ك قدومي هاد دقمة حمد جج بيه تليها صلي قد دقمة السي سيدا أي شجين مسؤولين تي هالك سكوس قلنا هالجلا أي سمين صلي قد بوليس كده كده مقدسه هوستجا هوجان كلا لنت عن شوره هي نقلها هي سوق بتقام رجال يحجوين كدا عاي قدومي جهاد شق حسن وها قدومي هاد دقمة حمد جج بيه وجهرين هاللي رنتي وحن دريميا بوليس ك سوماليا جرهن بوليس ك هاد كشقينيا dakada iyo saliga xamar jajab in shaqo qurux badan ay qabteen ay ku amaan yihiin saraakiishaas ku magacaaban labada saldhig shaqada quruxda badan ay qabteen xariilali ku xigeenka qaranka ayaa sheegay in sharciga lala tiksan doono cidii sameysa falalka caynkan oo kala waxaan sharciga horgeyn doonaa qof kasto oo lagu qabto waxaan oo kale ciidanka booliska Soomaaliyeedna har iyo habeen ayuu u taagan yahay midaas waana la fulinaya waxaan u maad celinayaa ciidankii kasoo shaqeeyay shaqadan qiimaha badanna soo qabtay dhamma sidiiq aadan cali duudi shaafiyanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sharaxay qaabkii lagu qabtay qamrigan iyo xajooyinkan dhacay isla markaana waxa uu carabka ku dhuftay qiimaha lacageed ay ku fadhiyeen waxyaabahan la burburiyay waa 500 oo karton oo qamri ah iyo 183 iyo 3 karton oo xanja ah oo ayadoo dhacday hawlkaas waxa qabtay hawshaas waxa qabtay saliga booliska takada magaalada Muqdisho hoggaanka ilaanta canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajib guud la wadaaga ciidanka booliska Soomaaliyeed waajibaadkiisu yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta in qamriga iyo daroogada iyo waxyaabaha mandooriyaha ay yihiin faktorka ugu weyn ee sabab u noqda amni darrada waxaan aaminsanahay annaga taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed hadii 500 karton oo qamri iyo magaalada ay geli lahayd amni darrada magaalada way sii kordhi lahayd sida cadadka qiimeyntooda lagu sheegay dadkii qubarada u ahaa oo gacanta ku hayay waxay noo sheegeen in dhaladii ay ku fadhiso $130 taasoo 500 oo karton oo dhala qamri ah oo kartoonkiiba 12 xabbi ay ku jirto wuxuu noqon lahaa 6000 oo dhalo oo qamri ah oo dhaladiiba ay tahay $130 waxay isku noqon lahaayeen $780,000 ugu dambeeyteena taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha General Abdullahi Hassan Breese ganacsatada ayuu faray inay joojiyaan alaabaha dhacay ee kasoo dejinaya dekedda Muqdisho sidoo kale waxa uu tilmaamay in tani ay tahay mid lagu halaagayo shacabka Soomaaliyeed muddo badan aan ka digaynay in ganacsiga qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ah uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaala waxna ugu gato dadkana uga gato inaanu lacagtiisa uu leeyahay oo rabbi siiyey uusan dadka ku dhibaateyn laakiin annagu ma yeelayno mana yeeli doono in dadkeenna loo soo gudbiyo wax noocaasa oo maandooriyaha oo adduunya aakhira muxuu hayto dhibaato u keenaysa ganacsade rabbi ka baq rabbi waxaad uga baqaysaa hantida alla ku siiyey inaadan dadka ku dulayn shabaabkaba waa naga soo horjeedaa waana cadow qofka sidaan waxa dhaqankaas ku socdana waa cadow kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin Fadumo Cabdiqaadir TV ga Shabeelle Muqdisho